xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur ayaa taageeray hadalkii uu ka jeediyey madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi shirka wadahadallada somalilan iyo soomaaliya uga furmay dalka jabuuti. xogayaha ayaa ku sifeeyey hadalkaasi mid geesinimo leh oo madaxweynaha somalilan uu ka muujiyey shirkaasi. in la wada hadlaa oo shirka somalilan iyo soomaaliya ay wada hadlaan waa wax wanaagsan. aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa si sharaf lagu hadlay. daruuriguna waxa weeye afartii qodob ee hore ee shirarkii hore ee ay ballanqaadeen lagu heshiiyey inay ka fuliyaan, kuwa hor yaallaana waa kuwa markaasu bilaabmi karaa oo furmi karaa wax lala wada hadal. laakiin wixii lagu heshiiyey horeba hadday xaggoodii ka wada xanibanta oo ka wada joojiyeen siduu wada hadal u furmi kara. taasay ku xidhantay wadahadalka somalilan iyo soomaaliya in kulana waa daruuri. madaxweynahana waa ku hambalyeynayna, waa ku garab taagan, hadii qof kale aqoontiisa isaga u taallaa sida uu arko. laakiin waxa weeye daruuri in la wada hadlaa, sababtu tahay wax badan baan dee ku kala guranay naga dhexeeya, markaa insaas laga qaado maaha. meeshan waxa weeye meesha madaxweynihii qaranka ee u sarreeyey baa maraya, kalsoonina waa laga qaaday madaxweynihii. in markaa la isku garab taago sidaa wadani bay isu garab taagtay madaxweynaha la isku garab taago horta dadku inay mid fahmaan baa wanaagsan. shiino somalilan iyo soomaaliya laba wadano xuduudo kalaba ahayn taariikhiga 1960-kii xuduudihii jiray mustacmaradii ingiriiska wax cayiman baa ahayn. maanta wax kala go-aan maahe, horey somalilan iyo soomaaliyan xuduudo u kala lahayn oo ay laba dalo jaara u wada ahaayeen. somalilan dabadeedna markaa iyadaa ula tagtay 60-kii wax la yidhaaha midnimo. maantana iyagaa dadkii arkay oo xorriyadoodii markii garan waayeen isku garan waayeen midowgii soomaaliya ay ku midoobeen wax badan iyo carqalad ka yimaadeen, xasuuq badani ka yim, dhibaato badani ka yim, caburin badani ka yim. dadku waxay markaa qaateen iyagaa go-aankooda qaatay inay dib ula soo noqdaan xorriyadoodii. wax cusuboo maanta la sameynayo somalilan maaha, waa wax jiri jiray oo taariikh leh oo xuduud leh oo la aqoonsan jiray oo la aqoonsanaa oo dunida la yaqaan baa. marka dadku inay taa fahmaan ayuu baa muhiim ah. waxaynu maanta ku dhawaaqno oo aynu goosanayna maahe dalkeennu dal jira oo calan leh oo adduunka laga aqoonsan yahay oo xuduud leh oo wax kasta leh buu ahaa la wada galayay. midoogadiina inagaa samaynay maantana waynu ku garan weynay. codkii shacabiyadda ayaa go'aansaday arrinkan. sidaa weeye markaa in loo kala fahmo. cabdulaahi maxamuud muuse xudayfi, ariel tv, magaalada burco. shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama balse goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka talk remit. sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega idahab.